نظر الزهر فاصطفاك عبيرا، وغدا الليل من سناك منيرا، وكأني أرى النسائم رقات، وغدت من شباك عطرا أثيرا. لمسات الجمال جاءت كقلب واحد فاض من هناه سرورا. أي يوم كيوم سعدك فينا، يجعل الدمع في العيون بشيرا. إن بكينا فللسعادة دمع، حل عجز اللسان يغد سفيرا. حروف الوداد فينا تهني فرحا سرنا كثيرا كثيرا. جمع الله بينكم في هناء، وأحال العسير سهلا يسيرا، وأحال العسير سهلا يسيرا. نظر الزهر فاصطفاك عبيرا، وغدا الليل من سناك منيرا، وكأني أرى النسائم رقات، وغدت من شباك عطرا أثيرا. إن بكينا فللسعادة دمع، حل عجز اللسان يغد سفيرا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحين ولا ليال سوقت بندونا حلقة دي لبعض برامج كينا قويس كي إسلامك. وحان إن شاء الله تعالى تلمامي دونا سيديا إنو سوق هذا نيدرس يهور حقي سيدان به محا كيني كرا سعادة دا أما فرحة دا أما اللي بأنت محا قويس كي وكيني كرا انتي نانقو دا قريب سواشة جوابتي دا وحين دريمي كرا dadka in fara badan oo kamid ay waxay isugu maahmaahan qof kastaba qumanihiisa qoorta loo suraayaga u jeeda qof walba ra'yigiisa ra'yiga dadka kale kala qurux badan oo tijaabadiisa tijaabada dadka kale kala qurux badan oo aragtidiisa iyo arrinkiisa ka qurux badan mar walba ka dadka kale waxa laga yaabaa qofku inuu doono inuu reerka wanaajiyo ama reerka uu farxad u keeno isagoo ka duulayo ka kicitimayo ka soconaya tijaabooyin gaaban oo yacni badideedu fashal ku dambeynayaan dadka goran goorahayno wax badan ka kala dhaceen ama wax badan uu seegay uu dib markaa u raacdeeyo inuu markaa wax hagaajiyo isagoo la qodobkaana aqoon yaraan bay iga haysay ama kaana waxa iga hayay khibrad la'aan si wax badan oo walaal dhacdhacay inuu uga badbaadno reerheenu wanaagsanaadaan waxaynu ku dayan doonaa sunnada nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam waxaynu soo gudbin doonaa qoyskii nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam lagu faraxsanaa ee qiimaha lahaa oo adduunka oo dhan iyo bashariyadda iyo ibnu aadamka oo dhan tusaalaha u noqday waxyaabihii uu ku horumaray si kuwenuna ay u horumaraan ay u hagaagaan waxaynu leenahay reerka ama qoyska oo hagaaga waa noloshii adduunyada oo hagaagtay wey nolosha adduunyada oo hagaagtaa macnaheeduna waa noloshii aakhiro oo ku hagaagtay weyaan macnaheedu haddii nolosha qoyska aanay hagaagin oonay sacaadi iyo farxad lahayn sjjid iyo muran badan ay ku dhisan tahay iyo warwar iyo culays adduunyada dhan baa qofka culays ku noqonaysa adduunyada culays ku noqoto macnaheeduna cibaadooyinkii baan wax badan ba ka haleelayno aakhiradiisa muran galaysa sidaa darteed baa labada ilaahay tabaaraka wa tacaala xidhiidh uu ka dhexaysiiyey in qofka adduunyadiisa wanaagsanaato aakhiradiisa ay wanaagsanaanayso adduunyadiisu qofka ay xumaato ee muran iyo ay ku jirto un dembi iyo sharna aakhiradiisa markaa wax weeyaan uu seegayo sacaadadu ama farxadidu reerka dhexdiisa timaadaa waxaynu leenahay waa shayga la dhasho nolosha oo qofka ibnu aadamka marka waalidkiisu yacni dee u dhasho adduunyada yimaado waalidkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka ku faraxsan ku xareero dhan way farxaan isaga laftiisu farxad buu markaa wax way ku barbaaraa ilmaha yar farxadda iyo sacaadada uu ku barbaaray baa la doonayaa inay gaadho ilaa noloshiisa aakhirkeeda haddaba xaggaynu u mari karaa oo sidaynu u gaadhi karaa waxaynu walaalayaal ku gaadhi karaa ama aynu markaa ku heli karaa nolosha iyo usrada iyo qoyska inaynu marra tallaabooyinkan soo socdo
waxaan insha Allah ta'ala baraarujin doonaa ila shan qaacido oo waaweyn iyo talaabooyin yaryar oo kala gaagaaban oo lagu gaari karo ama loogu soo jiidi karo farxadda marka reerka loogu soo jiidi karo. Waxaanu leenahay intaynaan bilaabina oo inuu ka sii cudur daaranayna si kastoo muxaadaro loo qabto reerku deema waayo khilaaf iyo safdhaaf ma waayo iyo dhibaato yar oo timaada. Laakiin khilaafyada qaarkiina waa khilaaf xalintiisu bay iska dhowdahay oo fudud oo culays badan aan reerkii kaga tegin. Midna waa mid markaa daxal kaga tegaya. Xalaqaad dambe aynu ku soo gudbin doonaa insha Allahu ta'ala khilaafka iyo sida loo xaliyo. Laakiin waxaanu leenahay khilaafaadka yaryar waxay la mid yihiin sida xabadda ubaxeed doonaysa inaad goosato. Waxaanu arki karnaa waxay leedahay qodxo, udug iyo quruxna way leedahay. Qofku dee ubaxiin uga taga maaha qodaxda ku yaallee. Intuu goosto inuu qodaxdana ka dhilo weeyaano udgoonkiisa iyo quruxdiina uu intifaacsado oo markaa waxa weeye taransado wax u qabato dee intii xumeydna markaa waxa weeye iska tuuro. Reerkii qoyskuna caynkaasoo kala weeyo lama jare oo lagama tage inta yare ku xeer xeersan waa la hagaajiyaa iyadoo lagu daweynayo qodobada Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ina barayo mucallimul bashariyati calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka cudur daaranayaa walaalkayga ama walaashayda xalqadan daawanaysa waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo waa wanaagsan tahay waa qodobo fiican dabcan laakiin aan u hoggaansamin. Qof kasta oo waa qodobo wanaagsan laakiin aan ficilku muujinayn afka ka taageeraya sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo noloshiisu siday ahayd macnaheedu wuxuu noqonayaa wax badan oo isaga noloshiisana waxba iska bedeli maayaan. Qaacidada koowaad ee reerku ku hagaagaya waxay tahay yaarka koowaad biqadri bucdika can alxaraam tascadu maca ahlika. Intaad xaaraanta ka fog tahay reerkaaga samayntiisa ka hor iyo reerkaaga dhexdiisaba intaad xaaraan ka dheertahay baad reerkaaga la farxaysaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi man camila saalixan min dakarin aw unsa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajran biaxsani maa kaanuu yacmaluun. ilaahay jala jalaalu wuxuu tilmaamayaa qofka camal wanaagsan sameeya oo lab iyo dhadig ah isagoo mu'min oo ilaahay rumaysan subxaanahu nolosha adduunyana nolol wanaagsan baa lagu nooleynayaa buu alla leeyahay. aakhirana waxaa lagu abaalinayaa wixii uu sameynayay wanaageedii iyo markaa fiicnideedii baa lagu abaalinayaa sida ilaahay jala jalaaluhu uu tilmaamayo. waxa aynu markaa waxa weeye walaalayaal dareemi karaynaa liibaantaasi waxay noqonaysaa adduunyo iyo aakhiraba way noqonaysaa. waxa ay sameeyeen ama salafkii iyo saalixiintii hore waxa ay tilmaami jireen maalinta ay dembi ku dhacaan inay reerkooda ka dareemi jireen. taabiciintii qaar baa laga sheegay inay yidhaahdeen maalintan daabadayda iyo neefkayga fahmi waayo maalintan caruurtayda iyo islaantaydaba fahmi waayo dib baan isugu noqon jiray bay yidhaahdeen waayo ana wax badan iga khaldayn. markastoo qofku ilaahay uu ka fogaado waa markastoo nolosha wanaagsani ka fogaato, markastoo ilaahay uu dhawaadana waa markastoo nolosha wanaagsani ay u soo dhawaato. arday wax ka barata jaamacad ku taala Dimashiq ayaa waxay sameeyeen baaritaan yacni sida waaqic uga rumaynaya arrinta. waraaqaha waxay u qaybiyeen miyada iyo magaalada Dimashiq ku xeersan waxaanay su-aalo weydiinayeen ku saabsan calaaqada iyo xiriirka yacni xaaraanta iyo xiriirka xalaasha ah, farqiga uu u dhexeeyo guurka ka hor iyo guurka kadib. natiijadoodu waxay timiday 96 iyo 96 meelahaas reeraha dadkii samaysanayay markii hore ay xaaraanta ka dhowrsanaayeen markii dambena ay xaaraanta ka gaabsanayeen ayaa 100% ka sacaado batay oo ka faraxti batay oo ka liibaan iyo baraaro batay reerihii markaa xaaraanta isticmaali jiray ama inta aanay markaa reero noqon xaaraantu la fududeyd. markay reeraha noqdeen lafteedana wixii xaaraama ilaahay tabaaraka watacaala uu ka xaaraantinimeeyey fudaydsaday culayskeedii bay dib ka dareemeen. qaacidada koowaad markaa waxaanu ku dhaafaynaa waa inaad xaaraanta iska ilaaliso si ilaahay reerkaaga kuu ilaaliyo kugu ilaaliyo. qaacidada labaad waxay noqonaysaa inuu isdareensiinaynaa walaalayaal ascabu caamin fi lbeyt aw fi lusra huwa alcaamu alawal. reer kastaba waxaa ugu adag oo ugu dhib badan waa sanadka koowaad, sanadka labaad baa xigaya ilaa markaa mashaakilkuba ay iska dhammaadaanoo labadii ruux ay noqdaan sida naf keliyaato mar wada damqata oo mar wada xanuunsata oo mar wada faraxda mar wada murugoota. haddii markaa qoysaska cusub labada sane u horeeya ama sanadka u horeeya xoogo yaroo isafgaradii uu iman waayo ninka iyo gabadhaba waxaa laga sugayaa inay sabraan inay dulqaataan oo markaa waxa weeyaan xoogo bal hadda labadaasna sanadka reerka ay baxnaaniyaan ay ilaaliyaan. daraasaad lagu sameeyey furitaanka waxa ay soo gudbinayaan dad yacni xiriir ama calaaqo ama cilmi badan u leh ama takhasusba u leh usrada iyo reeraha waxay leeyihiin dalaaqa dhaca iyo furitaanka dhaca 83% wax ku dhow 83% wuxuu dhacaa labada sane ugu horeeya ayaa reeruhu kala tagaan.
marka waa in loo sabro oo inta la baxnaaniyo ama la wado wixii dambana insha Allah ta'ala wala isla fahmayaa nolosha sababta keenaysana waxay tahay deeninkuna markuu suuqa iyo magaalada ka yimid reerahoodii geesuu leeyahay gabadha lafteedu markay reerkoodii ka timid geesay leedo waxa la rabaa in la isgees garaaco la isfahmo marka nolosha dhal loo wada qabto alqaacidatu thalitha qaacidada saddexaad ee reerku ku hagaagi kara waxay noqonaysaa الحياة الزوجية تنبني على المحبة والملاطفة وعدم الإصرار به إن مركا كالقعيل كيدبع سنان تلا يسوق بان لموت إن مركا وحيلا قرصنين إنه نغضى وح موغضى ولا دير رجليو أسرة إيا الرير كي قيس كي حاس كي عرورت إيا أضيق بوح سكو حلوي نبي عليه الصلاة والسلام عمر بن العاص باو حيول النبي قانو يمديو مركا سان صاهر فلسطان كود رسول الله وضد كياد قوش عاش isagoo nabigu u warwarin alayhi salaatu salaam aan hareeraha u eegin oo dadka aan iska eegin baa nabigu waxa uu u caayisha xaaskiisii buu tilmaamay alayhi salaatu salaam markaas waxaan weydiiyey buu min arrijaal nabi ilaahu rag ayaad ugu jecelshay markaas nabigu wuxuu u abuuha aabaheed baan ugu jecelay waxa kale oo nabiga alayhi salaatu salaam waqtiyada kamid intuu yaani guriga lagu qalay xoolo ayuu nabigu wuxuu u khadiijay saaxiibadeed u geeyay oo xaaskiisii hore wey caayisha xoogoo ka yar maseertay oo dadu markaa arinkaas uu isaga jiraay ajuus bay tiri caayisha habarta bay tiri markaasa nabigu calayhi salaatu salaam waxba kama xumaanine wuxuu runtu u sheegay wuxuu ku dhin niruziqtu bi xubbiha gabadha iyo xaaskayga hore waxa laygu arsaaqay ba nabigu calayhi salaatu salaam inaan jeclaa oo marka waxa weeye qalbigayga ay ku weynayd arinta noocaas iyo kala hadda ninkii inuu kala xishoodo ma hadaanu nabi maxamed ba kala xishoonin calayhi salaatu salaam inuu wax jurmi iyo dambi uu ka dareemay noqoto ma in wax lagu maxkamadeynayo lagu xirayo lagu xabsiyeynayo ka dareema ma aha waa waxay tahay inuu caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo dhamaan uu ku yidhaa sida iyagu baa tahay inay yacni ugu soo celiyeen mulaatafada iyo dabacsanaanta nabigu calayhi salaatu salaam reerkiisa ugu dabacsanaa caayisha la weydiiyey waxa lagu yiri rasuulka ilaahay siduu ahaa markuu guriga joogo markaasa waxay tiri kaana aliyana annaasi basaaman daxaaka nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu salaam dadka ka ugu dabacsan qosla in dhoola cadeeya buu nabigu ahaa calayhi salaatu salaam waxaa laga yaabaa walaalayaal imtixaanadayna haysta qofku ninku markuu gurigiisa ka maqan yuu maqaaxiyaha iyo suuqa jooga inuu sheeko badan yuu qosolkiisa iyo taanta wado gabadha lafteedu markay asxaabteeda la joogto inay aada u furfurantaha laga yaaba gurigaasa markuu yimaado inuu askari milatariya yahay baa dhacda gabadha lafteedu ay tahay markaa waxa weeye de askariyadu isagoo la mid a oo hadal qalqallafsan iyo nolol adag markaa lagu wada dhaqmo waxa mudan wanaagga aada sheeganayso dabacsanaantaada iyo gobnimadaada in marka gurigaaga ay kuu taallaa mudan iyadoo dabcan dee dabacsanaanta iyo furfuraantaas ay xadkeeda ahaanayso oo aan xadka laga sii saarin oo furfuraantu hadday la gaadho meel xoga la kala qarsan waayo dee caruurtii iyo gabadhii iyo odaygii way isku soo baxsanayaan oo dhibaatooyin badan ayaa ka imanaysa qaacidada afraad ee reerku ku hagaagi karo ama u soo jiidaysa inay markaa sacaado iyo faraxti ku noolaadaan الاحترام المتبادل مهما صعبت الظروف ان مركا لبدا قف اي احترامان ان كستو حالده ادكادان ان كستو حالده ادكادان ان كستو حالده ادكادان لبدي قف اي احترامان ان كستو او ظروفتو اي عسلاتن ان قف كستا با قف كلي حقيسا او غوتو اسغو احترامي ونوغ هي بلشدينا يو ددكينا اد بي اوغو ادكتاي ان قفكو مركا او احترام الاليو oo gabadhu markay cadhootaabay ka bilaabaysa annaga ku guursanay ninkiina markaa uu cadhoodaabu ka bilaabaya annaga kusoo kaxaysanay hadalle aan loo joogin oon meesha booli way culus tahay laakiin waxaynu doonaynaa inay nolosheenna ka dhigno noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkan uu baray noloshii ku dhisnayd muslimoona run sheeg muslimoona run uga qaadan rabnaa nolol hagaagsan baa la rabaayo guri wanaagsan ka yimaado gaaladu way is ixtiraamaan iyagoo gaala ahoon kitaab iyo sunnatoona garanayn ayaabu gabadha ilaalinayaayo marka xataa hadday kala tegayaan xataa hadday qadiyadu gaadhaysa ilaa furitaan xaggiisa u ilaalinaya iyaduna xaggeeda ay ilaalinaysaa xataa arrinku hadduu gaadhayo furitaan iyo in lagu kala dhaqaaqo ixtiraamkoodu wuu joogayaa waa la isilaalinayaa marka innagoo muslimiini dee boqolkiiba boqol waa inaynu uga mudnaano xataa ninku hadduu go-aan ka qaato gabadhan inaynu iskaga tago isagoo afkiisa haysto oo markaa isdhowraya inuu ayarun ka tago iyada lafteedu iyadoo isdhowrayso oo ereyo xunxun aan isticmaalin in markaa waxa weeyaan ay markaa kala tagaan haddii markaa hadallo xaqiraada laysku isticmaalo hadallo gumayna laysku isticmaalo haddana la doonay nolosha lasii wada wado culays fara badan baa ka yimaada sidaa darteed waxaynu leenahay ninku xuquuqda gabadhiisu ay ku leedahay hadday beelin tahay hadday odaynimo reer tahay hadday waxyaaba badan oo kale tahay inuu caafimaadkeed iyo tixgelinteed iyo waxsiinteeda ka shaqeeyo waa inaan u meermeerin
gabadhu xaq ay de ku leedahay oo reernimada iyo hooyonimada ogolaato iyo khidmadii adiga loo khidmeeyay xaafada de waa inay iyaduna markaas rasmi ah u gudato aanay markaa wax weeye meermeerin iyo bilaabin ixtiraamna waa in xuquuq arimaha lagu dhiso qofku qofka dhigaalkiisa ama reerka uu la wadaagay haduu ixtiraam ogaado khayr oo dhan baa agtoodaya haduu quursado ixtiraamka uu banaanka ku tuurana nolosha dhan baa banaanka kaga dhacaysa qaacidada shanaad ee u dambaysa waxay tahay oo qawaacida aan kaga baxayno waa in reerka lagu dhaqaa al-cudr wat-taghaful waxaa loo jeedaa qofku qofka kale inuu cudur daaro qofku qofka kale waxyaabo badan oo ishiisu qabanayso cawra ama dhiba inuu isha ka laliyo oo markaa waxa weeye xumaantii meesha taalay aada u sii farfarin nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a reerkiisa waxaa ka dhacday xaaskiisa u soo dirtay casuumad raashin caaisho gurigeedu fadhiya caaisha way ka maseertay oo gacantay ku dhufatay raashinkii nabiga loo soo waday calayhi salaatu wasalaam xeedhadiina way jabtay raashinkiina u daatay nabigu calayhi salaatu wasalaam soo ururiyay buu yidhi raashinkii baa la isku keenkeenay waa la cunay markii intii la dhammaystay sheekadu dhammaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam wax mashaakil ama furin waa qalad meesha yaalla qof hadduu yahay imika nin soomaaliyeed ama dadkeennaba uu yahay wuxuu ka bilaabi lahaa maxaad xeedhada u jabinaysaa maadaa soo diray maadaa keenay buu ka bilaabi lahaa iyo canaan aan loo joogin nabigu calayhi salaatu wasalaam ishuu ka laliyayo hadhow buu ku yidhi caaisha raashiniyo noo keen intii oo kale caaisha soo samaysa intuu qaaday saxaabi u dhiibay buu ku yidhi orado heblaayo ugee waa tii laga soo qaaday caaisha hadday nabiga soo eegtayna nabigu calayhi salaatu wasalaam si dabacsan isagoo dhoolla caddaynaya wuxuu ku yidhi acaamun bicaamin wa inaa-un biinaa-in raashinkaaguna raashinkaa daadiso u dhigmaa xeedhaduna xeedhaday u dhigantaa warkuna u dhammaada waa si aada u qurux badan oo loo daweyn karo dhibaatooyinka iyo foolxumooyinka yimaada ninku haddii xoogo ilo nolol baa lagu jiraayo qalad uu imanayo qofku malag ma ahee hadduu qalad ka baydho haddii loo cudur daaro gani gabadha lafteeda markay wax ka dhacaan loo cudur daaro takaaful lagu sameeyo ishaga laga laliyo waxyaabo badan oo iska fudfudud oon culays badan lahayn noloshu qurux bay ku samaysaa laakiin haddii la ismuxaasabeeyo oo taraafika laysku noqdo taraafikada baabuurma dhaafaya moogta sidhibu waa fuufaya maanta oo dhan haddii labadii isqabayba taraafika ay isku noqdaan oo istaagtaa laysguro noloshu culays badan bay gashaa wax badanna way markaa kharibmaan cumar ibnu khadaab radia allaahu canhu waxaa laga wariyaa inuu yidhi walaalkaa buu yidhi ibxas liakhiika sabciina cudran walaalkaa waxaad u raadisaa buu yidhi toddobaatan cudurdaar hadduu khaldamo toddobaatankaasi hadday kaa geyn waayaan ay ku qancin waayaan marka koob iyo toddobaatanaad waxaa la yidhaahdaa war waxaa laga yaabaa inuu leeyahay cudurdaar aanan anigu garanayn waxaa laga yaabaa inuu leeyahay cudurdaar anigu aanan garanayn waxaa laga yaabaa inuu leeyahay cudurdaar anigu aanan garanayn buu yidhi cumar ibnu khadaab radia allaahu canhu warkaasi walaalayaal ismooganaysiinta iyo isdhaafinta ee cudurdaarka waa wixii ku saabsan qofku intaanu sharciga ku gafin gabadhu hadday sharciga weydaarato waa la sixi man khaalafa alxaqa yuqawan baa la yidhiyo heblaayay qalad baad ku jirtaa kitaabkiiyo sunnahaad khilaafsantahay u kaadi baa la odhan ninku hadduu diinta khilaafana deebal u kaadi baa la odhan diintii baad khilaafsantaho iyadu waa meel kale laakiin haddaanu qofku shareecada khilaafayn waxyaaba yar yaroo iska gafaho oo ay ka imanayaan in badan in isha laga laliyaa quman oo la iska dhaafo waana markaa la dhameeyeyo waata la yidhi dee gabadhu haddii aad markaa ka doonto weliba ragga waxaan gaar ugu sii dardaaraya inay sidaa wada noqoto haddaad doonto oo feedhoo kale waad jabinaysaa ha iska qalloocsanaatee qalloocaasuna in lagu wadwado weyn waxaynu kaga baxaynaa oo qodobkeenna u dambeeya uu yahay waxyaaba la yidhahda mahaaraat mahaaraadka maxaan idhaahnaa waa xawaashka raashinka lagu daro wey ee udgiye qurxiya iyadoo qaaciidooyinka guud lagu dhaqmayo waxaa jira waxyaabo reerku qofka ay ku jeclaadaan oo ninka ay aada ugu jeclaadaan caruurtiisa iyo islaantiisa iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisuba iyo hooyadii iyo aabbiiyo dadka ula nooli sidaasoo kale gabadha lafteeda aada loogu jeclaysto qof kastoo sameeyana lagu jeclaysto waa ilaa 21 qodob baynu ka sheegayna qodobka koowaad ee lagugu jeclaysanaya waa salaanta markaad guriga soo gasho dadka salaano assalaamu calaykum dhe siduu nebigu ba ahaa calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha laysku jeclaaday ka mid tahay sidaasoo kale alhadiya in qofka hadiyad loo keeno nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam tahaadow taxaabu war wax isku hadiyaya waydan isjeclaan doontaane wax kaloo buuran xataa haddaad weydood wax yaroo iska fudud oo dafiifa soo qaadood siiso waxa uu qorofku arkayaa ihtimaam gabadhii markaa nabiyullaahi sulaymaan doonaysa inay badda soo geliso oo ay gacanteeda soo geliso atri kaadiya hadiyad baan u diri doonaa markay la tashanaysay madaxdeedii qataada wuxuu leeyahay maa acqalahaa fii kufriha wa islaamiha maxaa ka caqli badnaa buu yihi gabadha markay gaalada ahayd iyo markay islaamka ahayd waxay ogeyd buu yidhi hadiyadda qof loo diraa inay meel weyn kaga dhacdo mujarab wey waa la tijaabiyey bal qof hadda kugu soo ligligan oo ku caayo ku kadeedo ku dhiba hadiyad yar isugu xidho u diro hebel baa kugu soo diray ha la ydhah maalin dambe kugu soo dhici maayo oo agtaada soo mari maayo
waxyaabaha la isku jeclaysto waxaa ka mid ah al-musaacada, qofka inaad kaalmayso, hawshiisa aanad ku eegin, gabadhu aanay ninkeeda ku eegin howlaha culus ee haystay wax kala qabato, isaga laftiisu aanu ku eegin howlaha iyo culayska haysta uu wax kala qabto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax kale iska daayo, gurigu kala khidmayn jiru, kala shaqayn jiray xaaskiisa, ilaa marka adaanka uu maqlo intuu wax walba u hayo uu dhigo u bixi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabcan ninku maanta hadduu biyo gabadha u yar qaada ama wax isugu yar leexiyo magacyaa loo bixinaya ayo bulshadeennu waa barnaamij badan yihiin, laakiin sunnada nebiga laga horreysiinaya calayhi salaatu wasalaam wax kastaba gabadha culus ee dhibaataysan in lala qabto wey. Dhaqanku waa kayna geysiya axyaana ninku intuu yimaado uu geedis hoos duuba inuu dhaah ibilaayo reerku waa geedi, dabeetayadoo uurlo ama imikaba umushay intay dhexda xidhato oo ilmahana xambaarato buulku siduu u dhan yahay waa tii kala daadinaysay, ee haddana rarayso uu hadhow iska soo toosay uu ayarun awrka markaa qabsanaya xagga hore. Looma baahnee waa in laysa saacido, layskaalmeeyo wixii ay gabadhu ninka la fulin karaysana la qabato, isagu wuxuu la qaban karayana la qabto. Qodobka afraad ee la isku jeclaysta waa xusnul istimaac. Qofku hadduu damco inuu kula hadlo laysma dhaafdhaafiyo, TV lagama mashquulo, waan yara igu soo noqo lama yidhaahda dhegaha loo furaa bilsiida waxaad haysaa la yidhaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalu ku soo hanuuniyo xusnul istimaaca, qola gaalaha ku leglegnayd ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhegaystay, siday ninkii markaa ku yidhi inaa waxaan maqlay in lagu sixray aan qur-aanku u akhriyo. Nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigu kamu cadhoona bal maxaad doonaysaa inaan qur-aanku u akhriyo? Nebigaaba qur-aanku dul akhriyey ilaa ninkii uu isbedelay oo nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. waxyaabaha la isku jeclaado waxaa ka mid ah ashukr, mahadnaqa, hadduu qofku wax kuu sameeyo wax kale iska daayo, wax kale iska daayo koobiya hadduu kuu soo daro waad mahadsan tahay, mashkuur iyo khayr allah ku siiyo iyo wixii lamida in la yidhaahdo aad bay u fiicantay. Waana ilbaxnimooyinka inaga dhiman, bal waxaa laga yaabaa inaan ka xishoonnaba ka khajilnaba. Waxyaabaha qofka u keena waxaa ka mid ah maxabada iyo in la jeclaysto alibtisaam, inuu dhoola caddeeyo oo iska ilaaliyo inuu noqdo markaa qof wejigiisu cabuus iyo xidhxidhan yahay. waana nebigaa sidan ahaa calayhi salaatu wasalaam. waxyaabahan waa lagu kala aragti duwanyo dadka adadag, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maye alayle waxa quman markaa in la urursanaado, laakiin sida nebigu ahaaba si kastaba ka fiican calayhi salaatu wasalaam dhoola caddeyn jiray. waxaa ka mid a waxyaabaha la isku jeclaysto alictidaar walictiraaf bilfadl, gef haddaad gasho way wax kaa qaldamaan, inta lays adkeeyo lama yidhaahdo mari qaladke waa la cudurdaartaa, waxa la waan ka xuma waxaas way isweydaarteen raalli ahaada nin haddaad tiiyo gabadh haddaad tahayba. sidaasoo kale waxaa ka mid ah alictiraaf bilfadl, qofku wanaagga uu kuu sameeyo waa loo qiraa, nin hadduu yahay khayr allah ku siiye waxaa siiye waxaa waad noo yeeshay baa la yidhah, gabadha lafteeda ninkuna waa inuu saa yidhahdo ilaahay khayr allah ku siiye waxaa waad samaysay. nebigu wuxuu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam sababta dumarku ay naarta ugu bateen inay tahay wixii odaygeedu u qabtay inay markaa in karayso, sanadu u hagaagsanaanayaa maalin bay wax kheyr kala dhacayaan weligayba khayr kaamaan arag bay dabadeed odhanaysa. waxaa ka mid ah waxyaabaha la isku jeclaysanayo walaalayaal attafaani, inuu qofku qofka kale isu dhammeeyo. waxaan uga jeednaa dee waaba qofkii ilaahay nolosha ka dhex wadaajiyey ummadda kale ee suuqa iska joogjoogta inuu ka xiga ninku waa inuu xisaabsadaa gabadhiisu, gabadhiisuna ay ka xigto. musiibadayna haysata waxaa ka mid a gabadhii kii guriga kula noolaa tala ka dhigaysan mayse, guriga afartanaad bay u wareegiyo, markaasaa guriga afartanaad waxaa laga leeyay bay ula iman doonta. san iyo sanaa jaarku lahaayo cayn kale la sheegaya waa sidan iyo sidan, isagii baa leh anaa nolosheena inaga og, heblaayo nolosheena anaa inaga og, sidaa maaha u kaadi, iyaduna waxay leedahay meewa caynka, isagii laftiisiiba caynkaas aho suuqii usoo dhegaysanayo oo dadkii kale iyo qaraabadii usoo dhegaysanayo. waxaan baraarujinayaa walaalayaal oy tahay inaynaan dhaafin gabadhu inay ninkeeda saydarayso oo ninkeedu ka baqo oo ninkeedu ka dambeeya ammaan maaha. dumarka soomaalidu waxay ammaan u haystaan heblaayo ninkeeda geed bay ku xidhay, wuu dhegaystaayo, waxay tiraa horeba uu ka fuliyaa, ciil buu kula joogaa si uga baxsado uu garan laayay kaasi. qodobka sagaalaad wuxuu noqonayaa atadxiya, waa in wax laysu huro oo ninkuna wax ka tago uu sii daayo gabadhiisa darteed, iyaduna waa inay wax ka tagtay sii dayso. haddii laakiin qalin iyo buug laysku soo qaato oo laysxisaabiyo oo la yidhaaha wallay ka tay bointigaa soo dhig iyo soo dhig, noloshu hagaagi mayso, wax badan baa maqnaanaya. qodobka tobnaad wuxuu noqonayaa cadam muqaaranati maca aakhariin, qodobada halistaa waxaa ka mid a weligaa si kastood u cadhooto gabadhaada dumarkale hala masayn oo hodhan heblaayo heblaayaba waa caynkaasoo ku dhaamaanay, si kastood u cadhootana ninkaaga hala simin ragga kale oo hodhan hebel iyo hebelba saasay sameeyaan waxaas iyo waxaasay qabtaan, kana ilaahay ku badee kanuu la dikriyo bisinka la qabso oo isagu si kuugu hagaagi lahaa unugu ducee, gabadhana ilaahay ku badee taasuu nabo. qodobka koob iyo tobnaad wuxuu noqonayaa cadamul imtinaan, qofka looma mana sheegto, looma mana sheegto wanaagaad u qabatay waa nagi sidaa iyo sidaa ku yeelay lama yidhaa weligaa aahay
ولا تمنن تستكثر النبي قال يقول عليه الصلاه والسلام ددك هو ما نشيغن قف كلام حد مالاي قودبك او دنبيا و هو يحي هدي واخ لغا دلبد رغ يا دمر با اياك والتسويف حتسك الى اليسا او دسك الى اليسا ان ارمها ديبو دغتو هدي اد اوديس او تراد سو فافعل هذا وان سمين دونا ان شاء الله وان قبن دونا هدي اد اودي كريسه مركا كلا جو هدي انا اودي كرينا مركا كعذر دار وحتى هوشا ما قبن كرو لكن انت بدل انت واخ بلان قادنا aan rahna insha Allah waan dhameeyayna ayaa hadana marka waxa weeyaan jiita dambe ka soo noqda qodobka ugu dambeeya yani ugu dambeeya afwan ka midba ka sii dambeeyay qodobka ugu dambeeya waa in la isu duceeyo quraanka waxa ku soo arooray dadka saalixiinta ah inay marka yiraahdaan ilaahay oo awlaadayada iyo caruurtayada waxa nooga dhigtay in dadoogsi ducadu waxay keentaa in ilaahay tabaaraka wa taala cilibtaad iyo reerkaaga ku hagaajiyo inahaas in ku soo koobi doona insha Allah taala wa halqada sadaxaad iyo maamulka miisaaniyada usrada iyo reerka oo inta badan muranka dhasho wallahu aalam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk nadhar az-zahr fastafaki abira wa ghada al-layl min sanaki munira wa kanni ara an-nasai maraqat وغدت من شذاك عطرا أثيرا لمسات الجمال جات كقلب واحد فاض من هناه سرورا أي يوم كيوم سعدك فينا يجعل الدمع في العيون بشيرا إن بكينا فللسعادة دمع حل عجز اللسان يرد سفيرا ها حروف الوداد فينا تهني فرحا سرنا كثيرا كثيرا جمع الله بينكم في هناء وأحال العسير سهلا يسيرا وأحال العسير سهلا يسيرا نظر الزهر فاصطفاك